waxaana kamid ah haweenka gudida mid kamid ah beelaha dega gobolada saaxil togdheer iyo saraar oo maanta shir jiraayad ku qabtay hoteelka isha caynaba ee magaalada caynaba ayaa dhalinyaro culus u soo jeediyay xisbiga kulmiye iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland maxamuud xaashi cabdi kuwaas oo sheegay inay si cad u duugsiyeen xaqii beeshooda haweenkan ayaa sheegay inuu faragelin qaawan ku hayo beeshooda wasiirka madaxtooyada Soomaaliland maxamuud xaashi cabdi waxayna sheegeen inay ka tashan doonaan xisbiga kulmiye waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya gudoomiyihii hablaha cumar xogeyntii dhinacyiga fadhida aamin cabdiraxmaan gudoomiye ku-xigihii safiye maxamuud gaab waxaa nagu kalifay maanta inaanu saxaafadan qabano sabab ma nihin ummadda saxaafadda jecel saxaafadda wax la jeclaaday wax lagu degdego toona ma aha laakiin marka duruufi timaadeedani kaamaran siin weydo waad imanaysaa saxaafadda waxa weeyaan ummaduna de masiirkeeda iyada leh inay ka tashato iyadaana ka mas-uula laba sababood baa marka hore kalifay inaanu saxaafadan qabano marka hore qodobka ugu horeeya waxa weeyaan reerka iyagana nagu ahaa cumar jibriil wuxuu ahaa mucaarid iyo muxaafid ba kulmiye annaga oo mucaarida oo kulmiye ah ayaa dowladihii hore soo jiris jiray waxaanu ku lahayn wasiir eeya oo buuxa wasaaradda gaashaandhigaanu qabannay ta caafimaadkaanu qabannay ta maaliyaddaanu qabannay wasaaradaha ugu waa wanaagsan baanu dowladihii soo jiray ka qabannay xusbigii aanu taageeraynay codkayaga iyo maalkayaga iyo naftayada iyo hantidayadaba gelinay markii uu dalka qabsadayna bililiqu nagu bilaabo wuxuu bilaabay inuu wasiirkii kaliyahaanu lahayn isagu qaato billiqaysto oo dad gaara siiyo waxaanu isla meesha ku soo tacabteen hadlina saxaafada degina sideedaa sanaiyo dheeraadka waa u samraynay inta wasaaradood ee dalka ka jirta agaasima waaxeed kuma lihin agaasimayaal kuma lihin waxaalaaliya waxaanu ku leenahay ma jirto laba wasiir bay isaga dameeyeysa wasaaradda madaxtooyada wasiirkii hore waxaalaaliya wuxuu noogeystay ma jirto wasiirkii dambe ee qabsaday halkaa waxyaabo badan buu noogeystay dhaawacyo badan buu noogeystay wuxuu bilaabay anigii inuu shaqaalaha annaga noo shaqeeya ee reerkan u shaqeeyaygo markii horeba dhibanaa inuu qaado ha qaadee aanu cid kale u qaadin raaskiisa u qaado waxaa ka mid a wasaaradda shaqaalaha nin baa haystay cumara wuu qaaday oo inaadeerkii buu geeyey saadka ceeri gaabo nin cumara haystay wuu qaaday oo inaadeerkii buu geeyey ina yaroo imtixaan galay oo lascaanood ka galay oo saddonkii imtixaanka galay ku jiray oo imtixaankii ku baasay oo cadaaladda u soo baxay oo la shaqaalaysiiyey wuu taakeeyey booskiisii oo taaku ku jiraa inankii shaqana ma hayo meeshiina lama geyn wuu taakeeyey wuxuu ku talagalay inuu cid kale geeyo dhulboobka yacnii shaqada waxa nagaga daran dhulboobka nalagu hayo dhulkaygii baa la boobay dhulkaygii baa la qaatay dhulkaygii baa lagu socdaa marka waxa weeyaan dee dadku marka ay meel degaan waxay u degaan inay ku nastaan inay barwaaqo kala kulmaan inuu hadduu adhigiisa meel dasho dee uu ku dego hadduu qiriqiir kaaga kaco waa laga guura meesha qiriqiirka xoolaha ka cunay waa laga guura waxa weeye dee ubadka iyaga iyo jiilka noo soo kacaya dadka jaamacada nooga baxay kulmiye waxaanu saayanay inay wax ka helaan oo aanu shaqooyin ka helo laakiin shaqooyinka iyagii baa la boobo la qaato waxna la siiya iska daa waxaanu markaa halkan ka cadaynayna annagoo ku hadlayna afka reerka iyaga horta marka ugu horeeya reer ishaysta oo midaysan oo kala soconaynin baanu nahay reer aan la burburin karin baanu nahay reer isku tashan baanu nahay waxaanu halkan ku bayaaminaynaa inaanan codna u xidhnayn codka caynaba ee saraar yaalla boqolkiiba konton haddaanu ka badnayn annaga iskale cid baanu ku ridi karnaa waxa weeye xuquuqdayadii iyo xuquuqdii ubadkayagaa duudsideen boob baa kulmiye xukuumaddu nagu samaysay waxa laalaya waxaanu kalsooni oonu ka qabnaa ma jirto 80 cod buu kulmiye ku dhacayo 18 kun oo cod buu cumar haystaa codkoodu waa waafi cid baanu ku ridi karnaa waxa weeye xuquuqdayadii inta hadhay ee cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida waxaanu ugu baaqaynaa shir degdego cumar jibriil isugu yimaado waxaanu ugu baaqaynaa masayrka ubadkooda inay ka taliyaan waxaanu ugu baaqaynaa halkii reerkani degi lahaa kulmiye wuu ku khasaarayay halkii uu degi lahaa inay iyagu sahamiyaan waxa wallaahaya godma biyacas bay codka cumar jibriil yaalla saddex jeer baan la kulmanay anigii madaxtooyada saddexda jeerba ballanqaadaa naloo sameeyey saddexda jeerba been baa naloo sheegay codkayagaa noo haya inay ubadkaygu shaqo helaan codkayagaa noo haya kuraasidaanu leenahay codkayagaa noo haya halkaanu degi lahayn ee reerkan ku degi lahaa codka cumar jibriil baa haya waxa cid soo saara waa haween iyo dhallinyaro waxa nagu ballanaa waxa nagu ballanaa kulmiya waanu ku xambaarsanay inaanu ku dhigno ayaa nagu ballanaa oo naga go-an oo aanaan kulmiyo dambe aanu nagu tashan oo aanu kulmiyo dambe odhanin qoladaas ilayadu waa qoladii maxay haytay halkii iska sii joogtay inaanu nagu xisaabtamin inuu naga xisaabtamo inaanaan ka codaynayno maanta ciddaanu doonnana codka siinayno waa ballan midhkaasu kulmiyeyn badan baanu samirnay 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 oo xishoonnay xishoonnay
حشود دم بي يسمير دم بتونا نقوم هارين وحنا وحنا حشونني ولي إن أنا جاوا ولي صحفة تكتب مشرتو ولي إن أنا جاوا ميل بلالي وحسي دوني سمت هاجن تو الحكومة ضو تيميل أنا مشيجين لكن ما أنت يجعل نكلفي سدا نقول كلفي إنه جوس نقوم من سلبان إن مسعود سلبان خيكو تلفيشن كعالم جاي ستار أي نبا